qaar ka mida dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen aragtiyadoodana ay ka bixiyeen isbeddelka ku yimid miciishada iyo lacagta doolarka. Axmed Daawud ayaa warbixin arinta ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Soomaaliland qiyaas ahaan waxaa ku nool dad ku dhow 4.5 milyan, kuwaas oo gabi ahaanba ku kala nool gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland. Haddaba dadka tiradooda lagu qiyaasay 4.5 milyan, badiba dadkaasi 80% waa dad danyar ah, kuwaas oo noloshooda iyo nolol maalmeedkoodu yahay qaadaama dhargayaal. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa gabi ahaanba shacabka Soomaaliland ay sida fiinta uga qayliyeen sixir bararka oo waqtiga xadhkaha goostay. Kala guddoomiyaha sarifliyaashu waxa uu hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland 26 January 2012, waa kan guddida guddoomiyaha oo wada hadlaya. Waxa weeye doolarka, horta doolar iminka inaguma kicinay, lacagteedii waa istaagtay. Shilinkii Soomaalida ayaa istaagay oo laga baxay, ayaa shaqaynla oo laga baxay. Waxa weeyaan dadka cid waliba lacagteeda ayaa macaamushay. Shaqsi kasta oo Soomaaliland wuxuu doonayaa doolar, lacagteeniina meel baa ugu tuuray. Cid keliina ma saamaysan, shaqsi walba way saamaysay. Matalan idinku waxaad tihiin guurkii, mushaharkiina markaad soo qaadanaysaan, mid kastaaba doolar ku kadhigtaa lacagta ku qaatay shilinka Soomaaliland. Sidoo kale Daawud, yar waqtigan hadda aynu joogno waxaa Soomaaliland hoos u dhacay doolarka, sidoo kalena waxaa kor u kacay maciishada, maciishadaas oo aanay awoodin dadka qaar in ay ku noolaadaan maadaama ay yihiin dad danyar ah. Haddaba waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gabi ahaanba caasimada Soomaaliland ee Hargeysa oo arrinkaasi iyaguna ka hadlaya. Wixii dadkeenni koobkii shaqay 1500 maanta 1800 buu taagay, hadduu doolarkii jabay oo sonkortii jabto barti ubaa lagu hayaa. Waxa weeye waxaan odhan lahaa ummadda ha loo naxariisto, ummadda hoose loo eego, ummadda ha la eego, ha la yidhaahdo imika waxaad arkaysaa haafkii bariiska waa 10,000 shilin, wixiina biciishadoo dhan iyo waxaloo dhan oo wada jabeen, waxaloo ummaddii ka jabay ma jirto. Waxaan odhan lahaa xukuumadda hoose loo eego, dadkan kolba doolarku intuu marayo marka loo sheego miciishadana jabiya ha la yidhahdo. Haddayna doolarkii waxba ka jabinayn, miciishadii ka jabinay, deso iyaga haddii shilin santi cashuura lagu kordhiyo cabaadkooga laga baxa, maxay la cabaadi annagii waxba nagama jabini, ummaddii dayartaa waxba kama jabin. Waxa weeyaan waa inay ummadda hoos u eegaan, waa inay ummadda ka jabiyaan, waa in waxay waa laysku dul lool yahay sidii laysku dul loo wada noolaan lahaa falgood la qabta. Mushaba ma wale dowlada hoose hudheel maxay dhitaraan nadaafad darro sameeyey ama wax dhacay iibiyey marka meesha waxaa damaqan shaqadii dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha dunida oo istaashadaya waxay inay qabtaan macaashada baa loo baahay, sida doolar dubadida u hayo in macaashadana taqanta dareenladu hayo ay dowladdu hayso, ilaa waxa waliba dowladda hoos imaadaan in dowladdu maamusho baa loo baahay. Marka taasaa maqan dowlad maamulti macaashada ayaa meesha damaqan. Walaal waxa weeyaan horta doolarka hoos u dhacaya xukuumadda waxa xakamaysay, laakiin waxaa loo baahan yahay ganacsiga marka laga jawaabiyo inaad leedahay jeebkiisa, waayo dowladdu kama jawaabi karto jeeb imika marka raashin ay ku keentay ma haystay kaga jawaabta baahida taala dalka. Marka waxaan leeyahay ha xoodaa mise ganacsada. Axmed Madinimo, Kelsan TV, Hargeysa.